هل كان حرونتا وزارة شغالها دلنيرادة عيارها الدولادة بنتنا يامانتا وحاكا دا عدي الوريجينتا سماركاس الوكال الوريجينة يلابد وزارة شغالها دلنيرادة عيارها ودوان مدحونا دولادة بنتنا وزارة لابو وزير وكلا مقعب مناسبة وكان دا حرونتا ايا حلقو حكوري شي وزيرك هوري وزارة شغالها دلنيرادة عيارها الدولادة بنتنا مدانا عبد الرحمن عيديد إبراهيم aya ahay mid xilka kula wareegay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda Puntland iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo horey hal wasaarad isku ahaa madaxweynaha dawladda Puntland mudana sida Cabdullaahi Deenina wasaaradaasi uu laba wasiir ka kala dhigay iyadoona masuuliyiinta labada wasaaradood maanta xilka ay la wareegeen munaasabada oo goob joog u ah madaxweynaha ku xigeenka dawladda Puntland iyo gudiga u xilsaaran dawladda Puntland xil uu kala wareejinta xukuumadda ayaa halkaas goob joog ah masuuliyiin kala duwan oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradaasi ugu horeenba waxa halkaas ka hadlay Cabdiraxmaan Ciidiid Ibraahim wasiirka hore wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda Puntland asagoo faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha uu qabsaday muddada uu xilka hayay iyo halka maanta wasaaraddu ay joogto waxa weey maanta maalin riyal qiimo leh oo taariikh ah oo maalin lagu macnaa xil uu kala wareejinayo wasaarad marka hore hal lahayd hadda laba noqotay marka waxa noqonaysaa mid taariikhi ah oo bulan ka dhacday marka taa waa soo dhaweynayna anoo saddex qodob ilaa afar qodob ka hadlay qodobka hore waxa soo dhaweyn qodobka labaadna mahad celin warbixin kooban oo wasiir oo agaasimaha guud u bixiyay in yaraan ku daraayo iyo waxqabadka iyo kaftan siyaasadeed oo anagu tagay baash si maadaama oday ahay waxa marka hore waxa rabaa inaan soo dhaweeyo labada wasiir sida Cabdiraxmaan wasiir hodan welcome to the ministry aad baan u faraxsanahay inaan ku soo dhaweeyo wasaaradda waxaan rajaynaynaa in shaqadaan qabnay inaan meesha ka sii wadaan wasaaradda waa wasaaraddiini waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta labada wasiirba inay shaqada yaqaaniin ay ka soo wada shaqeeyeen dhanka kale waxaa xilka labada wasaarad la kala wareegay Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle oo ah wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dawladda Puntland iyo sidoo kale Hodan Saciid oo ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda Puntland oo labada wasaarad maanta uu ku wareejiyay wasiirka hore ee wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda Puntland wasaarad hal wasaarad isku ahayd oo aniga wasiir Cabdiraxmaan aan u sareeyna maanta loo kala qaaday aad baa uga mahadcelinaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka wasaaraddan iyo kala qaadideeda iyo shaqadeedaba wasiir Cabdiraxmaan waxaan leenahay waa mahadsan tahay wasaarad xoog weyn oo adiga ku eeg baa soo hoggaaminaysay maanta wasaarad laba qof loo dhiibay baa wareejisay oo aad u qurux badan oo shaqo fiican runtii laga qabtay marka waxaan ku leenahay waxa ku rajaynaynaa mustaqbal ifaya iyo guul waana kaaga mahadcelinaynaa shaqadii wanaagsanayd iyo muddadii aniga adiga si gaar ah u soo wada shaqeynay waxaan ku rajaynaynaa cafi iyo masaamax wasaaradda waa sax 2014 waxaan la wareegay iyadoo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada isboortiga 2019 waxaan wareejiyay iyadoo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada isboortiga 2024 aan ku jirayna waxaan la wareegayaa iyadoo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada isboortigu ay laba wasaaradood noqotay qaybtii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo lagu soo kordhiyeyna aan anagu la wareegayo hodan marka aad iyo aad baa u maarsan tahay waan la qirayaa wasaarad muhiim ah shaqo muhiim ah bulshada u haysay insha Allahu biidhnillaahi kariim sida hodan sheegtayna laba wasaaradood oo kala fog ma noqon doona waxa noqon doona wasaarad mataana gabagabadii waxa munaasabada ka hadlay madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland mudane Ilyas Cusmaan Lugator Gabiley oo u mahadceliyay wasiirka hore asaguna soo dhaweeyay labada wasiir oo maanta la wareegay wasaaradahaasi waxuna tilmaamay in shaqo loo baahan yahay la qabto muddada 5 sano ee muddada xilhaynta dawladda wasiirada cusub ee saaxiibadaya waa soo dhaweynaya runtii waliba labada wasaaradood halka wasaarad isku ahaa qorshe laga dan lahaa inay la wasaarad noqoto waxay tahay 5 sanadood dawladda waxa ka go'an inay xoog saarto labada qaybood daryeelka shaqaalaha iyo horumarinta shaqaalaha iyo aqoontooda in kor loo qaado oo 5 sanadood dhawaan ay wax ka qabanay fiican laakiin 5 sanadood si dalkan u helo shaqaale fiican oo dawladnimada iyo shaqada waxa u yaala ay maaragtay ay shaqo tayo leh abuuraan
وزارة دلنيارد إسبورت كانوا حا قار لو قديك دلنيارد على رأي الحوك لصاره دلنيارد أسد كأقوين دل كان هيستو وبقولك تضوعت من بالي هام اللي حدا نيشن ملاس وكأنه وزارة قار هلان عرفت اسمه هذي مستقبل كذا كشخة يسالك مارمان بيتا وعشان سارة خرا إنك قانيد إن إسبورت كحوك لصاره قرنوا وين بالا لصي مركز إن إسبورت كدلنيارد أي هلان سي دلنيارد أحمد قبط الله هلا dhalinyarada looga jeediyo waxyaabaha kale ee dhalinyarada dibka ku haya ama mukhaadaraad aan noqdeen ama dhinac kale dal fog oo dalka amaankiisa khatar ku ah inay aadaan inta waxa noqoto marka himiladu ma hayn qof meel loo waayay in la qaybiye himilada laga lahaa labada wasaarad baruntii keentay laakiin waxa kale oo nasiib wanaagii ah in wasiir Cabdiraxmaan yahay wasiir 50 sano 50 ka horeeyay wasaaradda soo dhisay ka shaqeeyay dhaxal fiican laga dhaxlay hadana wuxuu lagu kordhiyay iyo wuxuu u muuqanaya markuu banaanka joogay baa inuu kor u sii qaadaan ka rajeynayno Shiinaa Cabdi Axmed Urbaahinta dawladda Puntland garowe